qayb xog leh ayaa saakay waxa uu ka kacay qayb ka mid ah suuq weyn ee bakaaraha aan qaybta iga dambeysa waa qaybti Cabdi Shideeyaha dhismooyin ku yaala ayaa waxa ka kacay dab xog leh kaasi oo saameyn ku yeeshay goobii ganacsi ee goobta ku yilay maqaaxi ayaa gubtay sidoo kale goob kale oo ganacsi ayaa gubtay aan dabkana aan qayb ka mid ah dhismooyinka wali waa uu ka holciyaa aan gaadiidka dabdamiska ayaa iyagu waxay ku hulayeen aan sidii markaas ay u dhimin lahaayeen dabka masuuliyiin uu hoggaaminayo aan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo uu qayb ka yahay gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri yabo ayaa soo gaaray aan gudaha suuqa weyn ee bakaaraha sidaad arkaydiin waxa ku hawlan halkan maamulka gobolka dhan iyo ciidamadii maaragta amniga waa iyo dabdabiskii gobolka Banaadir kii hormuud kulli waa ku jiraan waxaana loo soo gurmaday sidii loo dami lahaa dabkaas sidii loo dami lahaa ayaa loo soo gurmaday oo dadka maaragta hantidooda loo badbaadi lahaa dab xoog badan ayuu ahaa laakiin hadda waa lagu guuleystay in la damiyo meel gabangaba ayuu maraaya waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo gudoomiyaha degmada howl wadaag iyo dhammaan gudoomiyaasha degmooyinka soo gurmaday iyo dabdamisyada maaragtay dabdamiska hormuud iyo midka gobolka intaba sida wiilashaas ay u dadaaleen xaqiiqatan waqtina ay u geliyeen sida dadka hantidooda ay u badbaadi lahaayeen ciidamada ammaanka sidoo kale iyagana waxay ka qaateen qayb xoog leh ay ka qaateen halkan waxaa nooga taga hadda gudoomiyihii gobolka maamulka gobolka oo dhan waa yimid meeshaan ogayihii guud oo gobolka Banaadir nala jooga marka waa ku qasbannahay inaan dadka hantidooda iyo badbaadinno kuwo waxaa jira dhagarqabayaala oo khawaarij la yidhaahdo oo u diidan dalkan degganaasho u diidan oo marka tabartoodii ay yaraatay oo nolol u diiday dadkii nolol iyo maaragtay nabad intaba u diidan oo tabartoodu marka yaraatay isku dayaya wax kasta oo ay dadka ku carqaladay karaan inay ku carqaladayaan laakiin xaqiiqatan taas waxay ku tusaydaa inay naflcaari yihiin waxaa hadda ku dhintay dadka ku dhintay inta la ogyaha waa hal qof nin ka mid ahaa goobaha hadda ay qaraxa hor dhigeen oo waardiye ahaa ayaa meeshii asagoo ka daba ordaaya oo meesha waxay soo dhigeen qashin u moodoole maxaad qashinka meesha u soo dhig uu markuu saan u fiiriyey ku qarxiyey marka tabartooda intaas maaragta marayda iyadana hadduu ilaahay yidhaahdo waa dabar jaraynaa maalin lagu waa ogeydeen sidaanoo kale ayay suuqa bakaaraha wax dhigeen waana la soo qabtay dad badan oo iyaga ka mid ah shabakadaas ka mid aheeda hadda maalmaha soo socda la soo bandhigi doono hay-adaha ammaanka iyo maxkamaduhu soo bandhigi doonaan marka waxay diidan yihiin oo aada arkaydiin oo kaamerooyinka la xiraayo iyo waxaasoo dhan waxay ula dagaalamayaan waxay diidan yihiin in la arko marka marnaba loo jooji maayo waana laga shaqayn doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo dadkana waxaa la rabaa inay fool jignaadaan oo ay iska ilaaliyaan dadkaas qof ay u socdaan oo gooniya ma jirto halkaasay ku soo aruurtay maaragta laamiyada iyo guryaha hortooda inay wax dhigaan ay ku soo aruureen hawshoodu baaritaankiina waa socdaa weli ma dhammaan mid ka mid a haweenka ku ganacsanayay meelaha dabku uu saameeyey oo maqaaxi ku lahayd ayaa inoo sheegtay in gebi ahaanba maqaaxideedii ay gubatay islamarkaana ay jiraan ganacsiyo kale oo iyana dabku uu saameyn ku yeeshay khasaaraan maqaaxidaana lahaa waa gubatay adi tukaamahaana dhanna dadkii lahaa qaarna waa maqnaayeen qaarna waa joogeen waa gubtay dabki saakar horti goorma bilowda soo socdaa imaana anaga mootaa ku imaaday mootadii ila noqotay dhahaa ugu soo degay waxaan arkay meeshay gubanaysa dukaankaana la bixinayaan la bixiyay dadkaani alaabtayda maba soo xasuusan ayadoo gubata arkay mar dabaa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 
ايجي يا بالكور والله وين زايد كل يدب وين الا يساكل الدمنا وجدنا الا حلي انا مد الا حلي انا مد من وشدان الا هذا وجدنا الدمسين واسو بدنا الا هذا انا مد ما يدب حق الله وحو بك دعي حق ما حوتا جت عليه ما حوتا انا ساكو انا واخ عاوينا انا اسك تاغن كل وخي غبت اسك كرتاغن ما سميها لا كنا قانانا وخي غبت الله كنا قانانا
زكريا أحمد موسى تي في قشبلة سوق وين بكارها مقدشو. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أو حواري سوية هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفركون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة